وحاعد وحيتها هاي إن ما أنت وحك على قيبسن أيهن عيدن كي حوق الدلكة إن كودي قلبك سيدي كودي ديدي إن حلبانة جديد كا كحرتان ديدي إن كقيب قلان عبور أنت سياسة ذات إن حلكي لقى قاضي لو ما جعابي كوكلوا لسليه هاي شقدي أي قبلها ين أما لو قبسلها أما كويهر أي ديدين يا قبنا يعني أرتا كوا الله مجعابي وحن لاي هاي وحن لين ربو وإن لين أديك سدو شقة فالحنا اللي إين دير سدو وأن أجنا هاي نك الوب بدل صادق إن هذا تلفون كيسة فهد يفرماجو أفلت ساعي كجيران وإي لاي هين وحك استأناه كسينينا وعن كل شيء يا فهد يفرماجو وقت ودي وارد ما ذي الدون كان الدنبيلي علي كي هين والله سعطانه سفير كي هرا مريكن كا إيه اللي جاب الدليل دل كان كهاللي وحقوف هاد ياسين يفرماج دلك كوهايان سفير هو روحه شاجنا متك الجوج ولقبا دولة دي سنة ويقبتها وإنا أجاتين مركيان لقولوا جوينين مال ووعي وكبري وحلا جوسينا يهرت وإنا كدكتوناتها وعن روينا الله الله سراكيشة كلا عيدنك حوج دلك وجوه الرجال تليها إن أو فهمه ما شاء الله صعد إنه فهمنا في لايا ما شاء الله صعد إنه فهمه أو كوها نقاته أو أنت سحري فنقال دعين أو فرماجح لك قادين سراكيل بدنوك قادي دونا إن أيق إزقرتاني سي شرف إيا كرام له أيدات كودو كسو دوح يستاغان أو أيدال كودو قوهي ليانا أيقان أنكر جنينا فرماجاني أكتيدا صاحب دير هال أيقا هادان واكو أهو قوامي كوحيد صوتو أه مدوحيلات كي سيوارنا ماذي فلا صوماليان أسوم قوامي كوحيد ودحفر ليا فلا صوماليان والأوقي هو قوامي كوحيدي ودحفر دي جرين وحصماها ايوه اصلا كعيدن بدن كقبيل بدن كاود بدن دحفد جيرين لكن مدحوين ميسن هاجرين ايوه حتى شيغان اي اود اوغتين تاريخده marka anaga hoggaamiyo kooxedan u naqaana waxaan raaw markaa inaan sheego hoggaamiyo kooxdu wuxuu sameeynaa hantidiinu dhacaya dadkiina wax garadka iyo target gareynaya oo doonanaya dadkiina oo isleeyahay oo ku tuunsiya inay wax diidi karaan iyo dagaal ku qaadaya hadoo oday dhaqan yahay hadoo ganacsade yahay hadoo siyaasi yahay dalku wuxuu galiyay hubanti la'aan maanta waa ognahay dhul lama gado sababtoo ah dadku waxay ogyihiin in aan ismeel ay tagaan isaga aqoonin bangiyada investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meesha uu jiro ganacsigi ma socdo sababtoo ah qof kasto maal gashi sameeyaysa waa in ogtahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid degan oo meel ay tagto ay jirto wax kasto waa istaagsiin dalka saal la socotiin mobaylada jidka la isaga dhaca dukaamanka loo dhaca waxa soo dhon waxa keena inflaat amni gacanka bax amniga leeyahay fowdada dalka oo galiyay hoggaamiyaha kooxeedka maxamed abdullahi farmaajo keenay arintaas ayada ah sidaas daraadeed waxaan rabnaa ogaada nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaaneysa haduu costigiisa yar yahay haduu dibkiisa yar yahay waa mahadsan yahay taliyaha maanta diiday in uu ku dhaqaaqo arintaas ayada ah kuwa kale oo inta sameeyaan dhibaatooyada in ogow fardaamis horto in ogaatiin in asaga lamido tilaab qaada ya dibka farmaajo dalkaan looga badbaadi kara waxaan u baaqayaa taliyaha booliska haqabiyaladeen siyaasada dan adiga kugu ma jirto dalkaan ugu ma jirto hadaad isku daydo inaad tiraado farmaajo qabiyalad ku difaac adiga foolxumada farmaajo dadka u horseeday waxaan kaaga digayaa inaad siyaasada qabiyaladeeso haqabiyaladeen anagana nooma fiicna adigana kuma fiicna sidaas oo kaliyan ciidanka la qabiyaladeen yaan la dhihin kan lama jiro kanaan uu qabiilay hadda loo dhiibo meel ama kala maslaxadeena wada waxaas dan kuma jiraan danna kuma jirto Soomaalina uguma jirto anagana uguma jirto deegaanka aan dhex taaganahay uguma jirto maanta waxa qormaysa taariikh ninkii siyaasiye dadkiisa dalkiisa u heeliyana way qoreysa ninkii sargaale dadkiisa u heeliyana way qoreysa taariikhdana way kooban tahay waa maalmo waxa laga yaabaa inaad ka shalayso go'aanad qaadan lahayd maanta inaad bari ka shalays inaad qaada lahayd fursada maanta haysata waa maasintii muslimaan waxa aad waxay tahay in maanta wax kala qaybsan ay yihiin ciidankii xooga dalka kuwoodii qalabka siday kuwoodii diiday inay xilibanada jidka ka xirtaan diiday inay ka qayb galaan abuurinta siyaasadeed xilki laga qaaday loo magacaabay kuwa kale oo isleeyahay shaqadii ay qabalaha yeen ama lagu qabsalaha ama kuwi hore ay diideen ay qabanayaan horta kuwa loo magacaabay
waxaan leeyahay waxa la in rabo waa in adeegsado shaqo foolxuna la in dirsado waan ognahay ninka lagu bedelay Saadiq in hadda telefoonkiisa Fahad iyo Farmaajo afalad saaci ku jiraan oo ay leeyihiin wax kasta anaga ku seenayna waxaan ku sheegayaa Fahad iyo Farmaajo waqtigoodii waa dhamaaday adduunkana dambiyaalay ka yihiin waa la socotaan oo safiirkii hore Mareykanka ee laga bedelay dalkaana ka hadlay waxa uu Fahad Yasiin iyo Farmaajo ee dalka ku hayaan safiir hore wuxuu sheegana midka jooga waa la qabaa dawladdiisana way qabtaa waa inaad ogaatiin marka yaan lagu lugoynin meel waa ciyi waa ka bariyay waxa lagu siinayo horta waa inaad ka digtoonaataa waxaan rabaa inaan la hadlo saraakiisha kale ciidanka ee xoogga dalka oo ugu horreeya taliya in uu fahmo meesha loo socdo inuu fahmaana filaya meesha loo socdo inuu fahmo oo uu kuwaana qaato oo intay saxiirihi fandhaal dhicin oo Farmaajo xil ka qaadin saraakiil badan uu ka qaadi doona inay ayaga isgartaan si sharaf iyo karaamo leh ay dadkooda ku soo dhex istaagaan oo ay dalkooda ugu hiliyaan ayagana aan ka rajaynayna Farmaajo aniga agtayda saaxiibaday raalli iga hadaan waa go'aamin kooxeed sababtoo ah muddo-xileedkiisi waa dhammaaday Filla Soomaaliyana asoo hoggaamin kooxeed uu dhex fadhiyaa Filla Soomaaliyana waa la ogyahay hoggaamin kooxeedii waa dhex fadhi jireen wax cusub maaha ayagoo asaga ka ciidan badan ka qabiil badan ka awood badan dhex fadhi jireen laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin ayagoo xataa sheeganaya oo aad ogtihiin taariikhda marka annaga hoggaamiye kooxeedan u naqaanaa waxaan rabaa marka inaan sheego hoggaamiye kooxeed wuxuu sameynayo hantidiinu dhacaya dadkiina wax garadka iyo taargad garaynaya oo doonanaya dadkiina oo isleeyahay oo ku tuunsan yahay inay wax diidi karaan iyo dagaal ku qaadaya hadduu oday dhaqan yahay hadduu ganacsade yahay hadduu siyaasi yahay dalku wuxuu geliyay hubanti la'aan maanta waa ognahay dhul lama gado sababtoo ah dadku waxay ogyihiin inaan meel ay tagaan isaga aqoonin bangiyadii investmentiga ama dadka deymaha bixinaya ma bixiyaan sababtoo ah ma garanayaan masiirka dalka meesha uu jiro ganacsigii ma socdo sababtoo ah qof kasta oo maalgashi sameynaysa waa inay ogtahay xaaladda siyaasadeed inay tahay mid degan oo meel ay tagto ay jirto wax kasta waa istaagsiin dalka saa la socotiin moobeelada jidka la isaga dhaca dukaamanka loo dhaca waxaasoo dhan waxaa keena infilaat al-amni gacan ka bax amniga la yiraahdaa fowdada dalka oo geliyay hoggaamiye kooxeedka maxamed cabdullaahi farmaajo keenaya arintaas ayada ah sidaas daraadeed waxaan rabnaa ogaada nin qof walba mushkilada gurigiisa ugu imaanaysa hadduu koostigiisa yar yahay hadduu dhibkiisa yar yahay waa mahadsan yahay taliyaha maanta diiday in uu ku dhaqaaqo arintaas ayada ah kuwa kale oo intaa sameeyaana dhibaatada ee nooga furdaamaysa horta waa inaad ogaatiin in asaga la mid oo tilaab qaada yaa dhibka Farmaajo dalkan looga badbaadi karaa waxaan u baaqayaa taliyaha booliska ha qabyaaladeyni siyaasadda dan adiga kuguma jirto dalkan uguma jirto haddaad isku daydo inaad tiraahdo Farmaajo qabyaalad ku difaac adiga foolxumada Farmaajo dadka u horseeday waxaan kaaga digayaa inaad siyaasadda qabyaaladeyso ha qabyaaladeynin annagana nooma fiicna adigana kuuma fiicna sidaasoo kale yaan ciidanka la qabyaaladeynin yaan la dhihin kan lama jiro ee kanaan ugu qabiilay hadda loo dhiibo meel ama kala maslaxadeena wada waxaas dan kuma jiraan danna kuma jirto Soomaalina uguma jirto annagana dhow uguma jirto deegaanka aan dhex taaganahayna uguma jirto maanta waxaa qormaysa taariikh ninkii siyaasiya dadkiisa iyo dalkiisa u hiiliyana way qoraysaa ninkii sargaale dadkiisa u hiiliyana way qoraysaa taariikhdana way kooban tahay waa maalmo waxaa laga yaabaa inaad ka shalayso go'aanad qaadan lahayd maanta inaad beri ka shalayso inaad qaadan lahayd fursada maanta haysataa waa maasintii muslimiinta